runtii sharaf ay ii tahay aad iyo aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo shirkan wadatashiga ah ee beesha Muddulood oo uu yahay maanta maalintii gabagabada ahayd aniga oo joogo xamar inaan ka maqnaado damiirkayga isiin waayey dadka walaalaha annaga ah ehelka aan nahay dariska aan nahay wada degannahay isjecelnahay ee soomaali ugu fiican ee mas-uuliyiinta annada ah intaba waa salaamantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celiyo mawlaca macalin nuur oo shirkan hogaaminayay sida qiimaha badan oo uu shirka u hogaamiyey iyo sida na loogu sharfay oo na loogu soo dhaweeyey intaba waa ku mahadsantiin waxaan rabaa inaan sheego beesha Muddulood waa beel weyn oo beel nabadeeda oo beel dowladeeda oo dowladnimada jecel oo la yaqaano oo Soomaali hormuudkeeda ah oo weligeed wanaag ka shaqayn jirtay wanaaggana horsocod u ahayd Soomaaliya oo dhanna ay ku dajin jirtay sharafta iyo karaamada ay leedahayna ee dadka Soomaaliyeed saldhig u ahayd gogoshi Soomaaliya oo dhan ay jeclaayeen iyo dadkii Soomaali ay ugu jeclaayeen ay ahaayeen waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraaho gogoshaan inay noqoto gogol khayreed oo sidii horey u ahaan jirtay ay u ahaato maanta wax Soomaali ay ku farxaan oy Soomaali oo dhan ku dayatana ay ka soo baxaan gogosha Muddulloodna ay isu beddesho gogol Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan gogol nabadeed loogu dhigo oo Soomaali oo dhan wanaaggeeda looga shaqeeyo oo Soomaali oo dhan wadatashigeeda looga shaqeeyo oo Soomaali oo dhan horumarkeeda iyo xurmadeeda looga shaqeeyo yaan rajaynaynaa insha allaahu anigana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan gogoshaan maanta qayb ka noqdo aad baana u mahadsantihiin waxaan ilaahay idin kaga rajaynhayaa guul waxaan ilaahay idin kaga rajaynhayaa sharaf iyo karaamo waxaan ilaahay idin kaga rajaynhayaa cizi waxaan ilaahay idin kaga rajaynhayaa dadkii Soomaali oo dhan ay ku dayato oo Soomaali maanta indho u noqdo oo wanaagga ay ka shaqaynayaan kulli dadka Soomaaliyeed ee ay wada arkaan inaan noqotaan waxaan idiin rajaynayaa gogoshaan gogol Soomaali micno badan u suubisa inay noqoto dowladnimadana sharaf u ah inay noqoto yaan ilaahay kaga rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibadba adinkay idin fiirsanayaan maadaama aad hormuudkii Soomaaliya tihiin wanaagga meeshan ka soo baxay fiirsanayaan sharafta meeshan ka soo baxday fiirsanayaan dowladnimaday fiirsanayaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi aad iyo aad u mahadsantihiin wabillaahi towfiiq